مسؤوليت دولد هوسي مغالاد لاسعانو ايا داف روي بلوغا عشور سنداد کا گوريها تاسو كبلا متاي اشان تا دقمو ايكا كوبان تاي مغالاد لاسعانو وحانا شقالاها واحد عشورها دولد هوسي ما تاسر اسمي اشان تا دقمو وغا بلابين عشور قادس تا سند لها وغورينا دوغا دقمد لاسعانو ديا بلوشد وغو باقي اني عشور تا بيحيا مرك اللباد ما انتو احمالين احدا لبيو تونكي بيشي لحاد لبكن يا لبيو لباتن سيدا يدين موقتا وحانو هالكن كده فرينا ما انتا عشور تي سند لها هاي دي قرية او عشور تي سند كان لبكن يا لبيو لباتن كواجب تي قرية كده سن مغادة لاسعانود وحان ان كعصان يا شعبين اكو رغن دقمنا لاسعانود قارهان عاسمد مغادة لاسعانود ان عشور تا ما انتا انو بلوني guri kasto oo ku yaala laascaanoodna oo aan ahayn guri dawladeedna laga qaadi doono guri kasta oo qof shacabi leeyahay cashuurtaas way ku waajibtay waxaan ka codsanayaa shacabka ku dhaqan magaalada laascaanood in cashuurtaas sida ugu quruxda badan ee ugu hufan in ay u bixiyaan dhanka kaleena xogayaha dawladda hoose aboos dibad boos iyo sidoo kale maayir ku xigeenka dawladda hoose axmed kowte ayaa kormeer indhaindheena ku tagay aashanta degmada ay ka kooban tahay magaladu taas oo ay ka socoto cashuur qaadista sanadlaha maanta farxad weyn baan tahay waxaan daafurnaa cashuurtii guriyaha oo maanta degmada laascaanood ka daafurno oo taariikhdu tahay 12ka bisha 6aad runtii wax weyn baan insha Allah kaga duwanaan doontaa cashuurii hore ee degmada laga qaadi jiray insha Allah cashuurtani waxay maraysaa system aad u wanaagsan cashuur qaadaha ay idin soo darnay bulshada u soo darnay waxa uu leeyahay astaanta dawladda hoose waxa uu wataa ID card-ka shaqaalaha dawladda hoose wuxuu wataa account-ka lacagta lagu direeyay marka bulshada reer laascaanood waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ka codsanaynaa in cashuurta aad u bixisaan si hufnaan leh oo garbaxa dib sida hore loo sheegay saaka halkan waxaan ka daafuraynaa barnaamijka cashuuraha oo aan ka bilaabaynaa degmada shacabka oo markii horena ahayd degmadii ugu horeysay diiwaangelinta ee lagu bilaabay waxaan bilaabaynaa qaadista ardaydii guryaha nidaamkii hore cashuuraha loo qaadi jirayna sida la sheegay waxaan ka bedelay gurigaaga waxaa ku imaan doona cashuur qaade cashuur qaadahaasi wuxuu sitaa warqad uu ku qoran yahay magaca mulkiilaha nambarkiisa cashuurta laga rabo xogta uu gurigaa kala kulmo ay ku qoran tahay marka waxaa la rabaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan cashuurta u bixisaan Cabdiraxmaan Axmed Lool MMTV Laascaanood